iyadoo ay ka sii darasa marba marka ka sii dambaysa xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada gobolka Sool ayaa deegaanada nawaaxiga magaalada Laascaanood oo kaamama ay dadkii xooluhu ay ka dhamaadeen ay ku saaxaroodeen ayaa waxa saaka kormeer ugu tagay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool oo hoggaaminaya Sheikh Axmed waxana ka xog wareysteen xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta deegaanadaasi dadka deegaankaasi xooluhu ay ka dhamaadeen waxa weeye waa abaar kalcad abaar baana keentay jid xumadaana keentay baahidaana keentay dad islaaba baanu nahay dad isukaashaday baanu nahay dad codki ka dhamaaday baanu nahay gaadiid noo dhaamiya ma hayno waxaana marinayaa waa haraad waxaana marinayaa waa gaajo dariiqyada awal gubad iyo geed qurun maxaan kuu sheegaa fardaray maxaan kuu sheegaa xirgalool maxaan kuu sheegaa intaasoo dhan haraad baa ka taagan waxaa weeye curyaamaa noo jiifa waxin dhalaa baa noo jiifa waxaa noo jiifa dad agoobaaba gacanta lagu hayaa waxaa weeye shaqooyin baa noo yaala kuwa in dhalaa baa noo yaala kuwa baahi haysaa noo yaala xoolihii waa ka dhammaadeen waa joogan xaadir bay ku yihiin kuwa neef adduunyaa lahayn dameer lahayn oo awr lahayn oo gaadiid lahayn maxay ahayto gurigiisii xitaa aan biyo ku shuban karin halkan mooy ilaahay waxaanu ka barinay waxaanu nahay dad abaaraysan inay inuu raxaad khayr qabaad nasiiyo inkastoo xoolihiiba naga dhammaadeen amase dad badani haddeer uu yahay wax yar aanu ka sigus leenahay waxaana raashin aanan u hayn waxaanu siinan aanan u hayn aanu ka dul tagnay xoolaha inaanu haddeer ka dul dareerno baanu isku haynaa wixii say u badan yihiin adhigii labada tira ahaa saddexda tira ahaa soddon aan naf lahayn oo xerada yaal baa ka sii wasleh abaartaasi waa mid guuyo ah annaga waxaa geeri labaad nagu ah biyo la-aanta raashin la-aanta caruurta cagacadda aanaan caana u hayn nuna way jiraan jadeecaa loo dhimanayaa nafaqa la-aan baa ugu badan dadku yar iyo weyn nafaqa la-aan buu u daadanaya ilaah baa dhammayn karaa xitaa haddii maanta waa xaraan oo afar iyo shani hadho maanta gargaar baanu iska nahay ilaa iyo sanadkan iyo sanadka dhexe kama soo kaban karo ilaahay baa naga kabi kara kelmaddu waa ta ilaahay diinta ilaahow nagu adeec diinta ilaahow nagu afac diinta ilaahow noo xooji wadaaddada ilaahow nooga ilaali sursuur dadkaasu xaggana waa ka yimi xaggana waa ka yimi waa wax magaalada ka soo baxay oo danyaro ah iyo wax baadiyaha ka yimi oo xoolii ka dhammaaday shan boqol iyo soddon qoys bay ahaayeen tiradana waanu haynaa insha allah bilmilahi kariim dadkaasina waa dadkaas yimi ee baahidu hayso dadka baahi baa isu keentay ay oo dhan galbeed iyo bari iyo xaggan hawdka ina ka xigta afartaa qiblaa meesha lagaga yimi wixii eeriyada joogaani walba isidi biyo ililena halkee kuugu dhow dadka reer miyiga aba anu qoys mee la yihahdaan anugu caruurta ka soo kaxay waa run waa isla soo lugeeyey awrta wayga dhammaatay dadkuna waa ila mid xoolihi way dhammaadeen waa wax yar baa gacantata lagaga hayaa dadka qaarkii aqalladii waxaanu ku rarana waa weyn bacaha waxaa nagu kaliifay gaadiid la-aan lacag la-aanaanu gaadhigii aanu ku kiraysan lahayn wey waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool Sheikh Axmed Suleymaan waxaanu booqasho ku tagnay annagoo ah xubno guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool kaamamka kalcab oo galaalka xargaha ka sokeeya ay isugu soo urureen dad soo guurta ah xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ama ka dhammaadeen ama gabagaba ay ka joogaan halka waxaa nala taagan odaygan oo arigiisu arhi fiican lahaan jiray haddana maanta intan dhowr iyo tobanka halkaa yaala qaarna bakhtiyeen qaarna ay lafalafa yihiin ay taagan yihiin ilaahay waxaanu rajaynaya naxariistiisa bal warbixin yar ha naga siiyo intaan familiga ka soo baxay reer fiican iyo arhi fiican baan dhaqay ilaahay baa ila qabtay ilaa saddex sanuu gaadhay marba meel baan mariyey waxay iga daba iyo cadaba abaarahaasu intaasaan maanta gacanta kaga hayaa waad aragtaan baktigiisii insha allah bilmilahi kariim xoolaha le ilaahay baa iska leh ma rabuu bixiyaa oo bini-aadan ku siiyaa dee ma rabuu ka qaadaa waa barkad cumar axmed warbaahinta qaranka jumhuuriyadda somaliland Laascaanood